gudoomiyaha cusub ee gobolka mudug ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmooyinka Xarfo iyo Gaalkacyo, isagoo ugu baaqay dadka degan gobolka mudug in ay ka wada shaqeeyaan horumarka iyo nabadda. Warbixinta warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheenna Abaadir Cabdulqaadir Cilmi. Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo ganacsato uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka mudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa saaka ka soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay soo mareen. Degmada Xarfo oo ka mid ah meelihii sida diiran loogu soo dhaweeyay, waxaa soo dhaweyntaasi oo mid ballaaran ahayd ka qayb galay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, iyo dadweyne boqolaal kor u dhaafiyay oo kaga hortagay duleedka degmada Xarfo. Munaasabad ballaaran ayaa gudoomiyaha loogu sameeyay xarunta waxbarashada ee JCPD ee degmada Xarfo, waxaana halkaasi hadalla soo dhaweynaha ka jeediyay gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdifitaax Daahir Cumar Guruu. Si kale iyo laaba, maadaama maantana aan sugeynay gudoomiyaha, annagoo soo koobayna, annagoo dooranay ereyga soo dhaweynta inay noo yidhaahdaan haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada, ubaxa degmada, xarunta waxbarashada degmada Xarfo, waxaan ku soo koobaynaa ereygeenna soo dhaweynta xikmaddii iyo suugaantii ay ubaxa qaybtooda fanka iyo suugaantu noo tiriyeen. Mudane gudoomiye, ku soo dhawow degmada Xarfo. Maamulaha xarunta waxbarashada ee JCPD ee degmada Xarfo Cabdifitaax Cabdullaahi Aadan ayaa sheegay in gudoomiyaha ay la shaqeyn doonaan halka ardayda xaruntaasi dhigatana ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub heese wadani iyo waxbarasho ka turjumaya. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib soo maray deegaanada Bacaadweyn iyo Cagaaran, waxaana ugu dambeyntii uu soo gaaray magaalada madaxda gobolka mudug ee Gaalkacyo oo si ballaaran oo heer sare loogu soo dhaweeyay. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in gobolka mudug uu u baahan yahay in laga shaqeeyo amnigiisa iyo horumarkiisa. Waan maqlayay hadallo ka soo yeerayay beelahana dariskana qaarkood ama shaksiyaad ka mid a, waxaan leeyahay marka gobolka mudug wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay horumarin. Qofka bini-aadamkaana wuxuu nabadgalaa markii laga nabadgalo. Dadka deriska waxaan weydiisanaynaa inay nagula noolaadaan nabadgelyo. Ciddii aan nabadgelyo nagula noolaanin, waxa jawaabteeda ka imaanaysa waxa weye, wixii aan ka helno baan soo celinaynaa, waxaan anagu ka helno ayaan soo celinaynaa. Marka waxaan leenahay dadka mudug waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar. Ciddii intaa diidan, waxaan leeyahay meelaha looga soo wada jeeso. Gudoomiyahan cusub ee u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa berita la filayaa in xilka uu kala wareego gudoomiyihii hore ee gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, waxaana munaasabad lagu qaban doonaa ka qaybgali doona madax xildhibaano iyo ganacsato magaalada kusoo qulqulaysay maalmihii ugu dambeeyey. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kilsan TV, Gaalkacyo.